naafada iyo dumarka iyo minority-gu ilmaadeer bay ahaayeen wa garantii damaanadnina kama haysto inuu naafo noqonayo agaasimii hore ee waaxda naafada ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo qoyska Soomaaliland Saciid Sheekh Mawlid Yusuf ayaa fariin u diray golaha wasiirada iyo labada gole baarlamaan si ay u meel mariyaan xeerka xuquuqda naafada Soomaaliland oo ay gacanta ku hayaan kaas oo tilmaamay inay wax weyn ka tari doonto baahiyaha ay qabaan dadka la nool baahiyahaasi imika golaha wasiirada xeerkii ayuu hor yaalay waxaan filayaa inuu ka soo dhamaaday aan marka kulay waxa shaqo badan baa u taalo bal wixii iyaguna wax ka bedeliya kaabis ayaa kulay iyagana la sameyn doonaa shirar baa la qaban doonaa hadii ilaahay qadaro talaabada marka xigta waxay noqon doontaa in procedure-kii la dhameystiro oo xaqii yaani in golihii ii sheegay sharci dejinta oo maro waxaan marka rajaynayaa in golaha sharci dejintu xeerkani fursad buu leeyahay xeerkani siyaasadna shaqo kuma laha waxa siyaasad wax siyaasad yaani koor imanaya maaha wax dhaqankii koor imanayana maaha labada mid hadii aanu koor imanayn waxa uu haystaa chance buu haystaa marka waxaan oran lahaa naafanimaduna waa qof kasta oo yaani qof kasta oo maanta orday iyo qof kasta oo naafahay waa wax loo sameeyo horta naafanimadu ninna waxa weeyaan waa garantii damaanad ninna kama haysto inuu naafo noqonayo marka waxaan oran lahaa kulay iyaga laftoodu in xeerka bal hadii ilaahay qadaro ay marka uu gaaro in ay ansixiyaan oo ay sida ugu dhaqsaha badan la xeerka ay u hirgeliyaan oo ansixiyaan ayaan ka rajaynayaa ay si uu xeer u noqdo ayaan ka rajaynayaa marka iyaga waxaan u dirayaa baaqaas aan u dirayaa waxa weeye waxa laga yaabaa maanta qaar badan kulay naafadu ma laha dad yacni dayn kastoo berigii hore dumarku way lahaan jireen naafada iyo dumarku ma laha saddex baa isku meel ahaayo naafada iyo dumarka iyo minority-gu ilmaadeer bay ahaayeen marka kulay waxaan rajaynayaa berigii hore minority-ga maanta de minority-ga ayaa malaha waxaan filayaa iyada lafteedu matalaya oo waxa weeyaan barkad iyo qaar badan iyo rag badan oo la mateli karaa maanta waa jiraan marka waxaan oran lahaa bal haddii allahu yidhaahdo si guud goluhu waxaanu ka codsanaynaa xeerkaasi marka insha allah biidnillahi kariim soo gaadho inay xeerka ay ansixiyaan waxa weeyaan waa wax loo baahnaa waa wax in badan ay dadka naafada ay la daalaa dhacayeen wax ilaaliya ma jirin xuquuqdooda iyo shuruuc yacni xuquuqda ay leeyihiin marka waxaan rajaynaynaa in ay bal insha allah biidnillahi kariim dhaqsuu hor iman doonaaye markuu hor yimaado inay ansixiyaan xamse xayd wararkalaanta afka soomaaliga c b a t v hargeysa واو اسبوع كيسو في عايز احيانا ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عاد كش بسيط واحد كش بتحيل مفرم $10 بات كش بنكرتها شن بات كش بنكرتها شن يتون بات كش بنكرتها لبات هم بات كش بنكرتها